kusoo dhawaada warkabiin maalin sida midiga fadlan hadii aan wax cusub taas subscribe saar go'meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaada ay soo galay suuqada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah shirka wada tashiga midugu musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2022 oo wali ka socday magaalada Muqdisho maanta ayaa maalinta barita ah u dhacay shirkan ayaa maanta soo gabagabeeyay kulankii gaarka ahaa ee u dhaxeeyay musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada Waqooyi sidoo kale shirka wada tashiga midka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2022 oo wali ka socda Muqdisho ayaa la filayaa in barita la soo gabagabeeyo waxaana sidoo kale ku soo biiray qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhankooda talooyin ku biiriyay musharaxiinta shirsan iyagoona sida ay ugu faraxsan yihiin in talada madasha musharaxiinta lagu soo biiriyo doorka dhalinyarada umada Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dhalinyarada ayaa sheegay in dhalinta Soomaaliyeed ay door muhiim ah ku leeyihiin talada dalka isagoo tilmaamay in xilligaani kala guurka ahi aan dhalinyarada looga maarmin talooyinka wax lagu sixi karo ee dalka federaalka Soomaaliya ayuu yiri si kastaba ha ahaatee waxaa isugu tagay dhammaan umada Soomaaliyeed waxaa ugu dambeeyay oo shirka maanta ku soo biiray dhalinyarada umada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho isla markaasina shirkaasi qayb ka noqday xalay waxaa ku soo biiray culimada sidoo kale bulshada rayidka ahi si kastaba ha ahaatee xildhibaanadii sida weyn u taageersanaa madaxweyne farmaajo ee gobolada Waqooyi ayaa ku soo biiray shirkan sida fawsiyo iyo maareeye dhinaca kale xiisad ka dhalatay tegista madaxweyne Cali Guud Laaway magaalada Baldweyne oo iminka la xaliyay maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay xalinta xiisad baryahan dambe ka taagneyd gudaha magaalada Baldweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taasi oo ka dhalatay tegista safar uu magaaladaasi dhowaan ku gaarayo madaxweynaha cusub ee maamulka Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laaway gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaasi Colaad Cabdullaahi Darabey ayaa booqasho ku tagay deegaanka Ceelgaal oo ku yaala duleedka Baladweyne halkaas oo ay isugu aruursanayeen maleeshiyaad iyo saraakiil hore oo ka soo horjeeday sida loo wajahay dhismaha maamulka Hirshabeelle isla markaasina maleeshiyaadkaasi wacad ku mareen in madaxweynaha Hirshabeelle uun marnaba imaa karin Baladweyne labada dhinac oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay sidii meesha looga saari lahaa xiisadda isla markaasina looga shaqayn lahaa horumarinta Hirshabeelle saraakiisha gadoodka waday ee kulanka ka qaybgalayay ayaa waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo jeneraal Abuukar Xuud oo ka mid ahaa musharaxiintii ka hartay tartanka doorashadii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Jowhar kadib markii uu arkay in Cali Guud Laabe oo keligiis isha sharaxay isla markaasina cid la tartamaysa aysan jirin ay Fahad Yaasiin iyo farmaajo halkaasi geysteen ilo ku dhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay labada dhinac isku afgarteen in laga wada shaqeeyo nabadda wadahadallana lagu dhameeyo arrintaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha iyo maleeshiyaadka hubaysan ee abaabulka ka waday ceelgaal lagu soo celiyay Baladweyne halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee waxaa la filayaa in gobolka Hiiraan uu gaaro madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laaway waxaana kaga sii horreeyay ku xigeenkiisa dabageed dhinaca kale madaxweyne qorqor oo laba arin u ballan qaaday musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo labadii bari la soo dhaafay xaaladda ku xumeed ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota 2022 kulanka oo ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay qorqor isla markaasina ay qayb ka ahayd casho sharaf uu madaxweynaha Galmudug u sameeyay musharaxiinta ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdigariin Xuseen Guuleed hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Sheikh Cali Dhuxulow intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka ahi ee lagu jiro sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashada siiba muranka ka taagan dhismaha guddida doorashooyinka dalka qorqor oo madasha ka hadlay ayaa u ballan qaaday musharaxiinta laba qodob oo kala ah kow inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu xalinayo dooda ka taagan guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed kow inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu xalinayo doodaha ka taagan guddida doorashooyinka qaranka laba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu waan waan ka dhex bilaabi doono musharaxiinta iyo madaxda dowladda dhexe waa kulankii labaad ee ay yeeshaan labada dhinac waxaana dhammaan looga wada hadlay sidii loo xalin lahaa tabashada ay muujinayaan musharaxiinta mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh iyo shirar u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka dalka kuwooda ugu awoodda badan
xog xasaasiya mucaaradka oo weli shaki badan ka qaba Kayre iyo sababta ka dambeysa, isla markaasina Kayre ayaa waxaa loo malaynayaa inuu weli xiriir hoose la leeyahay Fahad Yaasiin. Xildhibaano iyo sanataro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qayb weyn ka ah xisbiyada UBD iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaamiya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa weli muujinaya walaac xoog leh oo ay ka qabaan Musharax Xasan Cali Kheyre, isla markaasina uu yahay nin khiyaano badan. Warar loo kulsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in weli xubnaha xisbiyada dalbanayaan in Kayre oo hadda Musharax madaxweyne ahay caddeeyo mowqifkiisa ku aadan saaxiibadiisii hore ee Filla Soomaaliya, waxaana macquul ah inuu heshiis hoose la leeyahay. Xubnahan ayaa sheegay in Kayre uu weli saaxiib la yahay Filla Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina uu yahay dhagax lagu soo dhex tuuray mucaaradka. Waa sida ay qabaan xubnaha ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Xildhibaanada qaarkood ayaa dalbaday in uusan ka mid noqon midowga musharaxiinta ilaa uu caddeeyo mowqifkiisa, halka qaarkoodna ay dalbadeen in aad looga fiirsado. Tuhunka ayaa sii xoogaystay kadib markii Kayre khudbaddii uu jeediyey Jimcihii markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho uu ka fogaado inuu si toos ah u dhaliilo madaxweyne Farmaajo ama Fahad Yaasiin, labaduba ma soo qaadin, laakiin keliya dowladda ayuu soo qaaday. Taas ayaa shaki weyn dhalisay. Waxaa sidoo kale jirta in Kayre ay diiwaanka ugu jirto inuu 2016-kii isaga oo ka mid ahaa xubnaha sarsare ee ololaha Xasan Sheikh Maxamuud uu haddana si hoose ula shaqeeyey ololaha madaxweyne Farmaajo, isla markaasina dhabarka uu ka toogtay Xasan Sheikh Maxamuud. Taana lama iloobin weli. Xasan Cali Kheyre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka mucaaradka ahi, inkastoo uu ka qayb galay shirka musharaxiinta kadib markii uu ka gudbay shuruuddii lagu xiray oo ahayd inuu raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase ahaatee, difaac weyn ayay kaga jiraan musharaxiinta mucaaradka ahi oo saddexdii sano lasoo dhaafay soo halgamaya, isla markaasna ninkan sida dhagaxa camal loogu soo dhex tuuray difaac ayay ka xiranayaan. Dhinaca kale, Cabdi Xaanshi Maare iyo Ibraahim Idle oo ku biiray shirka musharaxiinta mucaaradka, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaanshi Cabdullaahi, gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Idle Sulaymaan, iyo wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maare oo xildhibaan ayaa ku biiray shirka musharaxiinta oo galay maalintiisii saddexaad. Shirka oo lagu waday in uu maanta gelinka dambe soo gabagabooba ayaa dib loo dhigay, waxaana lasoo xiri doonaa maalinta berri ah oo laga soo saari doono war murtiyeed. Cabdi Xaanshi, Ibraahim Idle iyo Maare ayaa shirka siin doona warbixin ku aadan khilaafka ka taagan doorashada, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ahi ay mas-uuliyiinta ugu hadli doonaan muranka ka taagan guddiyada doorashada ee gobollada waqooyi ku matalaya doorashada. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa horay wada tashiyo gaar ahi ula yeeshay ururada bulshada rayidka ahi culimada si ay doorasho u noqoto wada ogol. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan marayso meel xasaasi ah, waxaana meel aad u fog kala jooga hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda dowladda dhexe. Dhinaca kale, khasaare ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Boosaaso, 24-kii saacii lasoo dhaafay ayaa waxaa roob xooggan uu ka da'ayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana roobkaasi ka dhashay saameyn xooggan. Roobka ayaa waxa uu sababay in waddooyin faran badan oo ku yaala Boosaaso ay burburaan, sidoo kalena waxaa dhacay qaar ka mid ahay baalayaasha korontada, taas oo sababtay in muddo ku dhow 24 saac ay korontada ka maqan tahay magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ahay shacabka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in roobka sidoo kale uu saameeyay ganacsatada, isla markaasina uu xirmay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, sidoo kalena waddooyinka qaar ay biyo xireen. Sawir laga soo qaaday waddooyinka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay muujinayaan waddooyinka oo burburan, baalayaasha korontada oo dhulka yaalla, iyo badi goobaha ganacsiga oo xiran deegaano kale oo ku yaalla bariga magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale roobka uu ka da'ayay, waxaana ka mid ahay degmada Xaafuun oo ay ku geeriyoodeen 6 kalluumaysato u dhashay dalka Yemen, isla markaasina dabayshaasi xooggan halkaasay ku dishay.